ama comment su'aashaydu waxa weeye sida gudoomiyuhu sheegtay dowlad goboleedyada qaar baa diiday diiwaangelinta xisbiyada waana conditionka ama shardiga koobaad ama labaad in xafiisyo laga furo gobollada si ay u noqdaan xisbiyo rasmi ah su'aashaydu waxa weeye ma weydiiseen gudoomiye ma la hadasheen waayo waqti baa socda sabab ay u joojiyaanna ma jiro hadday dowlad cusub yihiin iyo hadday mid hore yihiinba sabab ay u joojiyaan haddii ay constitutionki ku qoran tahay haddii resources iyo shaqo xawlihii socoto haddii xildhibaanad xisbiyadii lagu breshar garaynayo istiyaariya conditionadii dhammaystira si a xisbi rasmi a u noqotaan xaggana caqabadani ka jirto waxba ka qabateen haddaydan ka qabanna waxaa fiican inaad degdeg u gashaan hawshaas ta kale waxa weeye sahminta ama aerial view-ga a samayseen ee tiraahdeen goobaha laga codayn doono waa comment aniga waxay ila tahay waqtiga lagu jiro iyo caqabadaha amniga ayna haysta ma sahlana in goob walba la tago oo dalka ah tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa oo sahlan maadaamaynu doorashada nooca doorashada ee proportional representationka oo nooc aad u fudud oo dagaaladu dalalkay ka dhacaan oo dhan laga qabto ama afghanistan ha noqoto ama ciraaq ha noqoto liberia ha noqoto dalalkaasoo dhami taa aynu dooranay ee fudud ku hambalyeynayo weliba federal governmentka iyo dowlad goboleedyada inay isku raacaan nooca inaan ka dhiganno waxaa fiican lixdii goobood ee berigii dhoweyd lagu qabtay doorashadii dhoweyd ee 20 qof ay dooranayaan xildhibaanka iyadii oo tiraduuna ka badan tahay oo micnihiu yahay one man one vote laakiin ama 3 million ha noqdaan ama 5 million ha noqdaan inta la register gareeyey in goobaha lagu qabto waayo iyagaa sayfa iyagaa sahlan afghanistan oo kale 70% iyadoo daliban haysatay haddana doorasho looga qabtay one man vote ah oo caasimadii inta u dhow ah marka waa la qaban karaa doorashada mid fudud baa la doortay waana samaynay doorasho already waana la qaban karaa marka xildhibaan cismaan wuxuu yidhi somaliland halkee lagu qabanayo waa axsaab weeye waa one man one vote intaasoo goobood unbaa laga qof waliba ka codaynaya meel kastuu ka yimi waana mahadsantiin